maamulka gobolka Saraar oo maanta kulan isugu yimid hoolka shirarka looga arimiyo gobolka Saraar ayaa tacsiin tiraanyo u diray marxuun ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ee u hayaamay gobolka Buuhoole gaar ahaan deegaanka Kalshaale kaasi oo kooxda dibleeyahay maqrinimadii sharci ay ku toogteen deegaanka Kalshaale waxaana maamulka gobolka Saraar marxuumkani ka tacsiyeen ehelkii qaraabadii uu ka baxay iyagoo Ilaahay uga bariyay inuu samiriyo iimaanka siiyo sidoo kale waxay mas'uuliyiintani ku baaqeen in la adkeeyo nabadgelyada guud maadaama lagu jiro xilli abaareed oo aad u adag waana kuwan iyagu arrimahaasi ka hadlay u taxseerno qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuum Saleeban Cabdullaahi Maxamed oo shalay talada markay soo tanahayd lagu dilay aaga Kalshaale gacan ka xaq daran baa la dishay ninkaasi nin wuxuu ahaa xoolo dhaqataa oo dadkii halkan ka guuri ahaa gobolka Saraar ilaahay waxaan ka baraynaa inuu sawir iyo iimaan ka siiyo qoyskii qaraabadii uu ka guuriyay isagana naxariistii jano dhinaca kale waxaan leeyahay shacabku dee waa kala maarmi maayo hala ilaaliyaan leh dadka soo guurtada ee muxuu ahaa socotada ah naxariista marxuumka lagu dilay halay tafiidkii deegaanka Kalshaale waa dadkii soo guurtada ee abaaruhu halkaa geeyeen ee maanta Bayhoofka iyo kala qubka iyo kala hayaanka ku jiray waqti aan loo baahnayn baa ninka la dilay marxuumka waanu ka xumahay cidda dishay waqtigan nabadgelyo xumada iyo khalkhalka ku abuurtay ummadan iska tabcaanka ee ku dhintay aaga Kalshaale gacanka xaq daran baa dishay ilaahay waxaan leenahay naxariisto naxariis jamaa ka waraabiyo halka waxaanu ka tacsadeen marxuumka lagu dilay aaga Kalshaale ee Saleeban Cabdullaahi Maxamed oo gacanka xaq daran dishay oo waxaa dadkii soo guurtada reer miyiga ahaa ee xagga abaarta ka soo qaxay deegaankaasna u soo qaxay dee waxa dadka in la soo dhaweeyo dee in maalin walba inta mid la dilo midna qoriga laga furto dee wax weyaan dee waxay la tahay waa wax dulmiya gacanku dhiiglaha dilay gacanka xaq daran bay ahayd la soo guurta xoolo dhaqataa buu ahaa hadday tahay dowladda dalka Shabaab Ethiopia oo uu galay sida la sheegayo iyo hadday tahay xilihiisa ama qoyskiisaba inay ninkaas ka soo qabtaan ilaahay marka hore ha u naxariisto cidda uu ka baxayna waxaan uga baryaynaa samir iyo iimaan iyo samir baan ilaahay uga baryaynaa waxa weeye gacanka xaq daran baa dishay isagana ilaahay inuu jannadii geliyo ayaan uga baryaynaa yaa geesta kale maamulka gobolka Saraar waxay si adag uga dayriyeen xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka Saraar iyagoo sheegay inay haatan gobolka Saraar si weyn u soo foosaartay xaalad biyaareed oo aad u adag waxayna baaq u direen guddida abaaraha heer qaran haraadku waa sidiisii anagu saaka waxaan soo gudbinaynaa on iyo haraad baan soo gudbinaynaa marka guddida abaaraha waxaan leeyahay horena waan telefoon waan ku wada hadlay wixii aad noo haysaan xagga biyaha degdeg degdeg waxaan doonaynaa biyo degdeg ayaan soo gaaray insha Allah bismillah kariim sidoo biyo dhaamiskii uu jiraa taasna hal ogaado dadka guddidii abaar waxay ogaadaan oo wixii dadka dee leel karayo ilaahay waxaan ku baryaynaa tiisu baa lagu baahay baxay inuu naxariis ka qabto wanaasiin sida uu bara saaf ku sheegay deegaanka gobolka Saraar biyo la'aan iyo abaar badan baa ka taagan sida uu sheegay wax roobna ma helin saaka sida uu sheegay biyo la'aan waxa weeye anuu degmada og baan ka yimi galaan biyo oo laga cabo oo caynaban hadeer ka soo doonay bal wax ciyaalka iyo cabaan oo ka wan waayay wixii la hayo dee guddida abaaruhu hayaan in lala soo gaadho oo dee mas-uulka gobolka u sarreeyay codkiisa la qiimeeyo Saleeban Cilmi Saciid wararka fogaan aragga xorta Star TV caynaba